كدب مركي دوان مامول كقبل كبنادر أوشع يي قطرت كإيمان كرت روبب دبيلا وتأول الشجعي إن مالمها صو صعدة أي كدة أيان مجلد مقدشو أي مسؤولين تمامول كقبل كبنادر وح أي صوبا لجين جواردة جرمت كدق دجا أي كجواب يحل ده هاسي جواردة جرمت كدق دجا إمامول كقبل كأوكش قيو وح الله صوبا لجاي جودها مجلد عاصمة تاسي أو كدجان إن شعب كمجلد مقدش للدرنسين يو إن هيجن أي كتران جواردة جرمت كدق دجا هي شقراها هوش عسل لوح الصاري وقدم بين جواردة أي وح اللي سكو جيي حرنت كمل جارك أه أي جديد كدولة ده هوسة أو كت على دق مدة وده كرا جبل كبنادر آدم شق على فيدو قدوم يكو حجين كهولها جود إمام ولك جبل كبنادر أي أجهرين هذا الكقاتي وحنا شرحات كوبن وكبه يي مهمة إمام ولك جبل كأي أولها ده هاي isudiyarin ta ka jawaabida marxaladaha degdega dhamaantood ayuu wada nadiifa wada shaqeynaya ayaan galabta halkan lagu soo bandhigay een waxaan la soo bandhigay in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhawn gobolka Banaadir looga faa'iideeyo waxa la la wax ugu baahan yahay haday emergency u baahan yihiin haday dabdamis u baahan yihiin haday wax kale u baahan yihiin dhamaan in gaadiidkaasi waxa ay heegan yihiin umada ku dhaqan gobolka Banaadir loo sheego Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa ka sakow gawaaridan ay soo bandhigeen ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay sidii marxalad walba uu soo wajahda shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir uga jawaabi lahaayeen waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb ka soo qayb galno dhamaanteen bandhigan diyaar garowga ah oo lagu soo bandhigay dhamaan gaadiidka kala gedisan dawladda hoose ee xamar ee runtii muddadii aan soo dhaafnay waxa na soo maray marxalada kala gidisan oo ay ugu muhiimsanayd ama ugu culays badnayd marxaladii roobabkii mahiigaanka ahaa marxaladaasi waxay na bartay inaan dib u jaleecno bal waxa anagu aan haysano oo gaadiidka hadday ahaan lahaayeen gaadiidka gurmadka degdeg ah sida ambalansooyinka iyo gaadiidka dabdamiska sidoo kale gaari gawaarida waaweyn oo qalabka dhismaha ka shaqeeya kuwa kale bokoleerada iyo baalooyinka iyo waxaas oo dhan dhammaan intaas oo dhan inaan diyaarino marxaladaha hadda lagu jiro xilli roobaadka ah saadaasha hawada qola saadaasha hawadu ay aad uga digeen inaan u diyaar garowno ayaa go'aansanay waxa ilaahay mahadii ah dhammaan qalabkeennu mid iyo laba maahane inta kale inay diyaar noo yihiin marka si loogu diyaar garoobo waxyaabaha imaan kara oo bulshada waxyaalaha u ah ayaan u diyaarinay dhammaan gaadiidka qaybaha kala gedisan ee gobolka Banaadir marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan la wadaagaynaa inay la soo xiriiraan hay'adaha noo qaabisha gurmadka degdeg ah mar walba oo ay dareemaan daadad ama dabka ama wax kasta oo naftooda iyo maalkooda halis gelin kara ugu dambeyntii guddoomiye Cumar ayaa dardaaran xoog leh u soo jeediyay shaqaalaha dawladda hoose ee howlaha gurmadka degdeg ah ka shaqeynaya waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka in war walba shaqaalaha ay u diyaar garoobaan sidii ay howlaha gurmadka degdega si hagar la'aana uga shaqeyn lahaayeen Umar Maxamed Soomane Universal TV Muqdisho